kulankan ay maanta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ay ku qabatay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa ulajeedkiisu daarnaa sidii kor loogu qaadi lahaa tacliinta sare ee Soomaaliland. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan oo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee Soomaaliland. Ugu horreyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay. Waxaa sharaf noo ah maanta in aan bilowno feyskii labaad ee quality assurance-ka aan u qabanno. Seminaarkani haddii ilaahay raado wuxuu socon doonaa laba maalmood, buu socon doonaa waa saddex maalmood weeye. Mistake baa dhacay ku saabsan 26 June. Ramadaanta dhammaadkeedii bay ayay qoondeeyeen oo ahaa in ay dhacdo 27-ka, 28-ka, 29-ka Ramadaan. Laakiin annaga waxaanu ka codsannay in maadaama ictikaaf lagu jiro ay delay ku sameeyaan. Norway way nala qaateen, waxay yidhaahdeen immediately after ciid baa dhaca ayaan qabanaynaa insha allahu tacaala. After ciidkiina Norway iyo awowa waxay isla berbeergareeyeen inay noqoto 26-ka June, 27-ka June iyo 28-ka June. Horta mistake halkaasuu ka dhacay. Maanta waa 26-ka June, waa national holiday, waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waana fasax. Laakiin markaan u sheegay Norway aanu ku yiri maanta mistakegaasaa dhacay, national holiday weeye, waxayna weliba naga codsadeen inay barnaamijkii businesku berri bilaabmo shaqadu, laakiin maanta la furo keliya. Dalka Kenya saddex sanaynu ka weynahay, Soomaaliland ay ka weyn tahay. Sidii uu sheegay Prof Cabdi Ismaaciil, ninka odayga ahay role model-ka u ahaa Kenya ee la odhan jiray Jomo Kenyatta, odhahyadiisi waxaa ka mid ahaa when the colonizers came to us we had the land, they have the Bible. They told us to shut our eyes, and when we opened our eyes they had the land and we have the Bible. Guunti iyo gabagabadii munaasabadani waxaa soo afmeeray wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, isaguna ka warbixiyey. Runtii maanta dawakaaga ismaha guud sheegay waa maalin farxad ah, waa maalin qiimo inagu leh, waa national holidaygeeni weyn maanta. It should be inaynu u dabaaldegno maalintii qarnimada dalkeenna. Laakiin mistakegaa dhacay agaasimuhu sheegay runtii waxay kastaba ha ahaatee maanta shirkun baynu furanaynaa, hawsha kale dib baynu u dhiganaynaa, sababtoo ah dee waa maalin holidaya. Cid aynu ka haybadaysanayno ama aynu ka yeelayno in aynu maalinteena holidaygeena ah aynu national daygeena sacrifice ma samaynayna, cidna uma samaynayna. We shouldn't be that. Laakiin way dhacday iminka, waa agaasimaha guud excuse ka bixiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aynu quality assurance-ka aynu wax ka qabanno haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, agaasinka tacliinta sare iyo commissionka tacliinta sare oo wada socdaba. Waxaynu kolley hawshu inoo bilaabmi doontaa berrito haddii ilaahay yidhaahdo. Maantana waxaynu ugu talagalnay in aynu ka faa'iidaysano maalinta oo aynu shirkeenna furanno, dhammaanteenna si aynu ugu diyaargarowno berrito. Shirku wuu inoo furan yahay. Cudurdaarka yar ee agaasimaha guud iyo qaladka ka dhacay maalinta 26-ka June, sidaa agaasimahan ku daynayaa, saasaa inoo ballana. Maanta intii wixii aynu qaban karnay ee soo dhaweynta iyo xaflada, intaasu maynu ku joojisan doonaa, laakiin berrito ayaynu hawsheena u bilaaban doonaa si toosa. Xariir Maxamed Kosar, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.